warbaahinta warka naga qaadaysa saaka iyo kuwa ugu mudan waa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan gudo iyo dibadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh allah mahadle inaga dhigay dad islaama nabadgelyo ina siiyey nimcooyin badan inagu manaystay الحمد لله رب العالمين وحا آن هل كان ساكي سوسو تاغي إن آن شاعيو أو شعب وينها تبوريه دي سومالي لان أو شاقو إن آن كبيري حسبيغ معارض كي أو وداني كان بحي حسبيغي آد إغو أغويدين إي كلمي وحا مدن أوواد تبيغو آه إن آن شاقو sababtan xisbiga nagu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddo dheer ee dhowr iyo toban sanadood gudaha iyo dibadba aan member ka ahaa ee golihiisa dhexe ku jiray anigu xisbiga joogay xilal dawliga ka soo qabtay taariikh dheer la lahaa waxa muhiim ah in shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay fahmaan xisbiga kulmiye ee maanta jira ama afartii sanadood ee madaxweyne Muuse Bixi kursiga ku fadhiyay jira inaannu la mid ahayn xisbigii kulmiye ee hore loo yaqaanay waa xisbi hagafa xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran waxa la isku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumadii ugu liidatay intii Soomaaliland jirtay maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerka iyo ilaa inta hoos u dhaco waxa ugu wacan nin kaliya xisbiga wax kastaba ka ah hoggaamiye ahna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa guldaloolo iyo gaf iyo golo ka fuul meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa aad moodaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee Mareykan berigii dhoweyd laga rideeyay Donald Trump meelo fara badan oo ay dee golo ka fuulka iyo gafka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacaduu doono wuxuu doono iskaga hadla wuxuu doono Twitterka kani Twitterkii umbaanu habeenbarka wax ku qorin laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska shaabahan waxa kale ay iska shaabahan Donald Trump de waxa lagu yaqiinay in argoosiga iyo ciil qabo oo aan dadka cafiyin halkaana iskaga mid bay yihiin markuu ninka caynkaasi hoggaaminayo waxa tusaale ka dhigataa markii shacabku ay doorteen halkuu ka mahad celin lahaa ee isu soo hortaagi lahaa dadkii bacadka u taagnaa wuxuu isla soo taagay fartii aad madaxweyne igaga dhigateen iyo aad eedeen waxa weeyaan kulliiba hadallada caynkaasi ee gafkii anigu habeenka waan nahay galabtaa waan nahayo afku ku go baan yidhi bal maxaa ka yeersiiyey hadalkaagu marmar buu cunsur kugu noqdaa cunsur buu yaboosaday waayo maanta haddaad shacabka weydiisid ka waran xukuumaddan waxay ku odhanayaan dee waxa weeyaan waa mid la eeday waa mid aan la mahadin fartayadii baanu eednay abwaankii ilaahay uu naxariistay maxamed nuur fadal abaalkiisu horta dadkii bacadka isu taagay ee qaarkood masafooyin dhaadheer soo mareen ee qaar miyiga laga soo intay abaartii ka tageen miyiga laga soo daadgureeyey ee ay silica ugu codeeyeen abaalkii wuxuu noqday fartii naadeedaysan waxa abwaankii maxamed nuur fadal baa wax laga hayaa inkastay ladaadiye iyo subag la qanyadaacayso lagdinkii u kariyay dishaa liisha doqoneede lagbad iyo abaal xunana waa loo u gooniya marka horta mahadhooyinka iyo golo ka fuulka siyaasadda iyo hadalkiisuba waa golo ka fuul
badna waa kii yidhi aayada qur-aana intuu beeneeyey yidhi waa doqonimo dulqaadku waa doqonimo aayada qur-aanaayna faraya dulqaadku inuu yahay wax wanaagsan dhallinyaradu waxaan leeyahay ku habaabina madaxweynuhu wuu khaldan yahay ma aha doqonimo waa raganimo dulqaadku intaasaa iska daba imanaysay goboladii barigii aanu ka soo jeednay ee intaanu gacanta qabanay ku gelbinaynay ee aanu albaabada garaacaynay aanu dadka codka u weydiinay wuxuu yidhi bari aqoon badani ma taallo waxa maansadii hadraawi ku jirtay allah hayow guracana marti goor xun socotood gobonimo ku soorto kugu tiri gun baa tahay marka ninka hogaaminaya xisbiga ah dee maxaad ka filaysaan waxa kale oo aad iyo aad dhegaheenna ugu batay oo aanu aad uga xunnahay oo aan laaqi ku ahayn dhegaha shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan qoyska madaxweynaha dhashiisa iyo rixinkiisa iyo xididkiisa in la yidhaahdo shalayna dad caadi bay ahaayeen afartii sannadoodee uu xilka hayeyna tijaartay ka mid yihiin iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ilaahay ha u naxariistay awoogay cabdilaahi warsame xasan baa loodhan jiray oo kolleyba bariga iyo galbeedkaba aada baa looga yaqaanaa nin gabayaa ah iyo madaxdii horu ahaa inankiisa aada hargeysa looga garanayaa oo bara saabka ahaa oo abtigay siciid cabdilaahi shaaryara loo bixiyey qolada reer hargeysa ay u bixisay cabdilaahi warsame had iyo goor wuxuu madaxda ka wacdiyi jiray war haddaad mansab ku fadhidaan ehelkiina iyo qaraabadiina yaanay ka faa'iidaysan mansabka ah waa ceeb gabay uu tiriyey yaan dhowr meer iska soo qabanayaa wuxuu yidhi adduunyadu nin liitay hodaa waa haruub madhane meeshiiyo sidii loo halqay iyay hoosu socotaaye hadba naftani waxay haabataa hiraan la gaadhayn haddaad badahaa gashid adigoo madaxa maalinba sii kordh intaad isleedahay hiraan la gaadhayn kaa markaad heshidna waxaad soranaysaa suldaanka buruunaay adduunkiisaan doonaya madaxnimada kuma fiicna reerka iyo qoyska in laga fogeeyo arrimaha waxaan ku soo noqonayaa oo kale sababaha xisbiga kulmiye aan uga baxay markii nin kelii taladii yeeshay ee tala wadaag iyo arrin iyo wax isu geygeyna ay meeshii ka baxday markii rukumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey markii wada lahaanshihii xisbiga uu daaqadda ka baxay markii dadkii soo saaray ee u codeeyey ee xisbiga u ololeeyey aflagaado xukuumadda iyo xisbiga ka imanaysa dagaal xarbal baarid mid qabow iyo mid kulul mid ganacsi mid siyaasadeed ilaa sagxadda shaqaalihii yaryaraa ee dowladda ay gaadhay markii madaxdii istiri wax isu geeyo dadka aslaax ka shaqeeya uu ka mid yahay guddoomiyaha guurtidu saleebaan maxamuud aadan xurmo iyo xishmad la siin waayey ayaa horta ay noo muuqatay in madaxweynahani dagaal gaara uu ku wado constituency-ga iyagii ama deegaanka iyagii runtii waa wax aad looga xumaado hadduu muuse is yidhaahdo arrintii iyo wax waliba way isku dhalaaleene waxaad yeeshaa maxamed xisbiga ku wareejiyo sidaasaad wax ku helaysaa ileen wuxuu ku fooganaa afartii sannadood ee la doonayey inuu dalka u shaqeeyo reerkan hebel hebel cunsii reerkan cunsii hadduu sidaa is yidhaahdo shaqayn mayso too little too late alamtare lasoo dhaaf waxa weeyaan maanta hadduu taajka saaro maxamed kaahinoo yidhahdo xisbiga kulmiyaanu u dhiibaynaa anigana ii cuntami mayso constituency-gayga iyo deegaankaygana u cuntami mayso erayadii abwaan abwaankay noqonaysaa oo taaj iyo cimaamadii wixii tagay ma maydhaan tabaalooyin badan yaa dadkani kaa tirsanayaan abakar cawad baylo ahaa ilaahay u naxariistay waxaan ku soo ururinayaa xisbiga wadani sababahan u soo galay
waxa horta mar in badan baa wada hadalno socday xisbiga waan faaqiday dalag iskaga maan oran waan eegay waan shirabay xisbigu inuu wada tashi iyo wada lahaansho ay jirto in falsafadda xisbiga inta la ka duwan tahay tii iminka kulmiye taalay in isbeddel weyni dhexdiisa xisbiga ka socdo oo aan ku kalsoonahay shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shirka bisha Oktoobar dhacaya ay ka dhex arkayaan xisbi la wada leeyahay oo wixii lala wareegi jiray iyo shaabadii iyo cid gaar ah xisbiga leh la arki doono laga qanci doono xisbigan inuu xisbi la wada leeyahay inahaas iyo soo dhaweynta sharafta leh ee aan madaxda xisbiga ka helay intaba waan ku qancay oo waan ku qanacsanahay waxaan intaa ku darayaa waxa aanu dhisaynaa aniga iyo intii aan heli karaba gudoomiyaha xisbiga murashaxa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waxaanu u baahanahay nin waayeela oo degan madaxweyne cawaandiya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu dambe markuu doono madaxda qaranka qaar ka mid ah caalaya hooyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya looma baahna looma baahna madaxweyne dadka laga tiro badan yahay yasaya ama caayaya waxaa loo baahan yahay nin odaya oo dadka isku duuba oo isu keena oo haddii la ka dhigo dhaqi kara waxaan ku kalsoonahay hayin gudoomiye Cabdiraxmaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen assalaamu calaykum waraxmatullaahi xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group